iyadoo ay soo gaareen xildhibaano iyo wasiiro isugu jira dowlad goboleed Kiir Shabeelle ayaa lagu wargeliyey wariyaasha ka horgala magaalada Beledweyne xarunta gobolka Kiiraan abaaro 7:30 subaxnimo inay kasoo degayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Intaa kadib wariyaasha ayaa loo diiday inay galaan xarunta UNK ee magaalada Beledweyne xarunta gobolka Kiiraan, waxaana goobta ku sugnaa mas-uuliyiin isugu jira maamulka gobolka Kiiraan iyo sidoo kale dowlad goboleed Kiir Shabeelle iyo wasiirro gaar ah 11 wasiir. balse wariyaasha ka howlgala magaalada Beledweyne xarunta gobolka Kiiraan ayaa isku hor istaag lagu sameeyey isla markaana laga dejiyey gaariga ay saarnaayeen loona diiday inay galeen xarunta ku furmayo shirka. Waa kuwan qaar ka mid ah la hadlay warbaahinta, waxayna sheegeen inay cambaareynayaan isla markaana ay ku xun yihiin falkil gulo dhaqmo isla markaana shaqo joojin lagu hor istaagay. Bismillaah, magacaygu waa Sharmaake Cabdullaahi Daahir, wakiil uga ah Beledweyne TV-ga Jubbaland ee xaruntiisa dhexe ku taalla magaalada Kismaayo. Abaara 7:00 subaxnimo markii ahayd, annagoo koox wari ah waxaa nagula soo wargeliyey in ay imaanayaan wufuud ka tirsan dowlad goboleedka Kiir Shabeelle. Markaa kadib waxaan aadnay garoonka diyaaradaha ee Uwais Khaliif ee magaalada Beledweyne. Way imaadeen wufuuddii Kiir Shabeelle, ha imaato ma xumo, balse markii aan duubanay kilibyadii ay wufdiga ay imaanayeen iyo sidoo kale maamulka halkaas kusoo dhaweynayay, intaa kadib waxaa loo soo dhaqaaqay xarunta Amisom qaramada midoobay oo ay leedahay UNK. Intaa kadib annagoo koox wari ah ayaa waxaan isku daynay inaan wax ka ogaano arrimaha laga hadlayo si aan bulshada ugu soo tabino. Intaa kadib markii aan galnay xarunta, intaanan galin albaabka, waxaa halkaasi nagula celiyey annagoo ah wariyaal qaran iyo wariyaal madax banaamin isugu jiro, ayaa waxaa albaabka nagu celiyey ciidamada Amisom, mana inoo sheegin sababta ay noo celiyeen. Waana qaab sharci darro ah. Marka haddii ay ahaan lahayd inaan gudaha galno islamarkaana la dhihi lahaa saxaafaddu way ka madax banaantahay, waa garan lahayn, balse waxaan u sheegaynaa daawadayaashana daawanaya in qaab sharci darro ah nagula soo celiyey annagoo ka tirsan wariyaasha gobolka oo aan u dhammaystirnayn halkaasi si aan bulshada ugu soo dubino. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cumar Ibraahim Cabdiqaadir Nadaara, ka howlgala telefishinka RTN, wakiilna kaga ah gobolka Hiiraan. Xilli hore subaxnimadii waxaa nagula soo wargeliyey in wufuud ka tirsan maamulka Kiir Shabeelle wasiiro ay imaan doonaan. Waxaan gaarnay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne si xogtaasi aanu ugu tabino guud ahaanba dadweynaha ku xiran telefishinada. Sidoo kale xilli dambe oo aan isleenahay wasiiradu way hadli doonaan, iyadoo maqaal ay nagu tahay in golaha wasiirada iyo weliba xubno ka tirsan UNK ay kulan yeelan doonaan xarunta UNK wasiirada ay galeen. Ugu dambeyntiina wariyaasha guud ahaanba waa la soo celiyey oo waqti badan ayay taagnaayeen. Maamulka gobolka Kiiraan xubno ka tirsan oo aan wacnay oo aan taleefanada isgaarsiinta ka wacnayna badankood way naga qabowayeen, halka kuwa qaarna sida annaga loola celiyo oo kale loo xeliyey. Bismillaahi raxmaan raxiim, magacaygu waa Maxamed Toole Ciilaaw, ahna wakiilka TV Star gobolka Kiiraan oo fadhigisay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland. Run ahaantii saacaddu markay ahayd abaara 7:00 subaxnimo saaki ayaa lagu soo wargeliyey in ay imaanayaan wufuud ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleed Kiir Shabeelle iyo wasiiro oo sidoo kale soo socda madaxweynaha dowlad goboleed Kiir Shabeelle. Markii aan tagnay garoonka diyaaradaha ee Beledweyne oo kilibkii qabsanay muuqaaladii wufuudda, ayaan waxaa loo soo dhaqaaqay inaan soo aadno xarunta UNK-ga. Kabacdi markaan maan xirantii ayaa waxaa la sameeyey in manatukoor lagu sameeyey oo wariyaasha gaariga laga dejiyey oo banaankii la geeyey oo layiri ma gelayseen annagoo isugu jirno wari kuwa dowladda iyo kuwa madax banaanintaba. Waxaa la sameeyey inaan goobtii aan gelin nalaga celiyey qaab nooc kaleetaan loo dhambay. Guddoomiye gobolkii uu joogo uu qaadi karay kama uusan hadlin, uu naag maray uu gudbay saaki 7:00 aroornimo xubno ka tirsan maamulka gobolka waxay nagu soo wargeliyeen in wufuud kala gedisan oo golaha wasiirada maamulka Kiir Shabeelle ay imaanayaan Beledweyne, wariyaashii isku diyaariyeen xarumaha kala duwan ee halkan ka wargelayay si ay u soo duubaan burburaankaas oo ay ula wadaagaan dadkii raadiyaha ku xirnaa iyo kuwii kale ee TV-da ku xirnaa ee warbaahinta qeybaha kala duwan. Markii aan airborka tagnay oo filinkii kilabyada ahaa amaba soo dhaweyntii wasiirada aan ka soo duubanay garoonka diyaaradaha Uwais Khaliif,
كدب واحد على السيدة هوريبا قاب مقالهان وقصو قاري إن جيدة ديورودها يباس قليل حرونتا أميسوني ديغان كأير جال وكاد عيا كولان لوغا هاد دونو أحرما مهمة أو قصي هيرشة بالإنك استو أن اللوفا فاين ورياشو شركاسنا إكي قيب قيل دونان دوميها قبل كشاب لدى دحي إكي مدوبل كيران إيه قراه وسيلة دمامول كهيرشة بالإ سنمر كان دور جوغيال أي كهاد دونان حمناها يوان كأميسون تا يكو كري عدان كي فرق دوميها عير جال ورياشي مركي حرونتي شركة وكذا أي تجان وحأمر روسي إن أي سدك دجا دب قول لطان وأمركاسي قاب شرعي صح وافق سنة أو ده سي احترامه سراكيش عمي صوت هالك الدنيا ميسن إن ورجلن إن كورن كانوا ويا هاي مد قصيو عمي صوت يو ما مول كهير شبل عن صحافة الموضوع بعدنا لكن وحن وير وإن أسكال لطان واحد يني قانا ملهم سيدا أوجد وحمركا شيء وأن عدينا إن قاب أن وافقسين الشرعية أي نقلة إذا ماذا أمسون حدي أن هاي ورياشة كور جل قبل كيو دمدنا وحن عتصلهم إن وسارد ورفافين تدور الجولات كتير شغلة أي وحكي قبطة أرمها تعدي جاي ورياشة لغلك عيب محمد تون علا محمد داعي تلفيش كعالم جاي ستار بلد وين